قدومي كحجين كحسب جم معارض كيوعد بروفيسور قاسم الشيخ إبراهيم تبع أيام مدحوينها الصومالي لأن مدن موسى بيح عبد وحو باقي إن دورشة تقول يا شدي كان كصومالي لأن سدك دقل لو قبطه أما أوكر الدراء حل بنا ذا قول يا شدي كان كدلكا كواسي ومتدافعي سيدا وشجعي بروفيسور قاسم ومانته كهلي كلنا يسقون ما دين حبناها صار حسب جوعد ولقوم مدي وقت جو قبسو مدونه شركة قولها ده حسب قاسي ayaa sheegay in aanay isqabaneynin in Soomaaliland ay ciitraaf dunida ka doonto iyo in ay fadhiyaan golayaal waqtigoodii dhamaaday oo aan doorashadoodina la qaban waxaanu yiri waxa meesha yaala waxa laga yaabaa in loo golayaal aan bila sharci ku soo sheegdan laakiin kanaba ugu darada hadda kan ummadda maamula dowladaha hoose ummaday maamulaan runtii dad xooyada xaabada siday maamulaan nimankaasi ilaa imika waxaanu ku qeylinaa madaxweyne ama sharci uu sameeyo sharciye ama naga kala dir aan ku ducayna in naga kala dir hadday sharci aanay qaadin nimankaasi waddanka dhibaato weyn bay ku hayaan magac xumana way noo tahay oo dowladii oo soo bilaa sharci ku fadhiya ma ictiraaf la waa doonaynaa marka kelmadda la maqlo waaba laynaga sii yaacay marka madaxweyne waxaan kaa codsan lahayn inaad halkaasi gacan adag saarto oo ama aada ictiraafto isla markaa waxaan soo qoray waraaq aan madaxweynaha u diray oo aan ka hadlayno qolooyinka xogayaasha aan ka hadlayno ayaan waraaqdaasina kulley de halkan kama akhrii karo ee waxa weeyaan madaxweyne la taalaa kulleyba waxaan anagu danaynaynaa dalka iyo dadka golayaasha deegaanka Soomaaliland ayaa la doortay 28-kii bishii 12-aad ee 2012-kii kuwaasi oo aan mar dambe doorashadooda la qaban isla markaana ku fadhiyay intii hore muddo kordhin loo sameeyey 2017-kii golayaashaas oo waqtigoodu dhamaaday 28-ka bishii Maarso ee sanadkan aynu ku jirno ayaa wax muddo kordhin loo sameeynin isla markaana la kala dirin Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal Badax 24 TV.